وقل محمد قلقوت وحن كو هذليا مقعيقا مقع باشا قربت ذا وحن كهذلينا ونكدقينا صناديق ذا باشا سعد موسى صوو دللي هاي ايه قوميه حرنا لغو صوو كو لبا ان ماشو وادق مدى لو هيا يكمل هاي الى هاي دول كلام السمين ضد كلام ما ابورين دول كوا دول كيسي ضد كنا وادت كيسي سومالي ذو الدقان باي كلالي ذا ضد كثم كلالي وان عطسنا انا دولة ضو الشيقة انا مدى حيا مجبا ان هل كيدين ايسان دوق لا يكسون نقضان waxaanan ahay duqeyda beesha garbad dadar waxa weeyi aan de adduunyada marka ay wax muuqdaan ee wax fool xun ay muuqdaan oon dow ahayni in laga hadlaa waa waajib waa waajib in laga hadlaa waa weeyi sida uu suldaanku ku hadlaya ayaan ku hadlaynaa afki garbad dadar shacabi weynaha garbad dadar baan ku hadlaynaa waxa weeyi de goobaha maanta aan ka hadlaynaay ilay lug haya tahay oo ina maanta dhalanin oo qarniya ay ahayd waa la wada og yahay ninka jaahil qaba ma jiro sida marka ay tahay inay degmooyinku iyo beeluhu inay isdhacaan masaxeex baa ka dhacay oo miyaa la saxeexay inay isdhacaan sida masaxeex bay dawladdu ka bixisay dee way tahay inay saxeex ka bixisay waa imisa sanadood intay xidhan yihiin meelo kale oo ay ka xidhan yihiin buqcado ay ka xidhan yihiin intaasoo sanadood Soomaaliland miyay ku yaa miy ku taalaa kuma taala dee waxa weeyi dowladdu miyay isku horkeenaysaa dadku isku diraysaa mise nabadda iyay ku dadaalaysaa oo ugu dadaalaysaa ummadda iyo dalka iyo diintaba waxa weeyi magaalo madaxda Hargeysa maalin kasta waxaan nagaga soo baxa wax la yaab leh tan oo kale maaha tan oo kale tan oo qura maaha kuyaaba aynkaas baa nagaga soo baxa magaalo madaxda Hargeysa marka ay sidaa tahay dowladdii iyo dadkuba wixii carqalad wadanka iyo ummada gelinaya meesha ay joogto dowladda ee magaalo madaxda halkay ka baxayaan gacmaha lagu qabtay leedahay haddaynan kaga dambeyn iyadu waxa weeji goobahaas waxa la keenayaa baan haynaa sanaadiiq iyagoo horey ma u xidhnaa sanaadiiq baa la keenayaa oo annagaba naga xidhnaa dadka iyagii beesha ahaaba ka xidhnaa oo laga xidhay sanaadiiq baa imika lagu soo shubayaa baa la leeyahay marka maxay noqon doontaa waxay noqon doontaa waa maxay waa la garanayaa waxay noqon doontaa waxa weeyi ummadda iyo diinta iyo dalka nabadgelyo ha loogu dadaalo waxa sidaa samaynayaayna ma aha dad shacabi ah ma ahee waa dad mas-uuliina weeji dad mas-uuliina ayaa hoggaaminaya waxa weeyi lama arki karo inay xidhnaadaan haddeedoo naga xidhnaadaan lama arki karo in cid kale soo weerarto oo ay xalaalaysatana lama arki karo wixii ka dhacay unbaa markaa ka dhici dowladdu waxa weeyi dadkayga ha kala ilaaliso shacabigayga ha kala ilaaliso hadday sidaan noqon weydo
waxa wax samaynaya iyada ah waxa wax samaynaya wax iska horkeenaya iyada ah waxa weeyii waxaan leenahay oo hadalkaygu ku dhan yahay hadaan shacabi weynaha reer garba dadarnahay waxa weeyji ee reer lugayaal hadaan nahay waxa weeyii lama arki karaan leenahay sida dawladdu degdeg waxa uga qabato haday ka qaban weydooyeyna dee shacabiga eedaynini waa wax faraha ka baxay oo iyadoo ay ka dambayso sida odayda salaadiintii aanbaa waqaash soo sheegeen iyo caqladu ayaan taabacaynaa oo raacaynaa waxaan leenahay hargeysa ka soo baxaysa dhibta imika lixdan goobood kusoo socotahay hargeysana waa magaalo madaxdii laga xukumayay somalilan wax meel ka sarreyso la taabanaya ma jirto halkii ugu sarreysay inay fidmada soonba bixisoy beelaha isku dirtaana waa xaaraan weyaan ka hor tagto dowladdu hana qabato ha joojiso annagu ma ogolin ma ogolin inaan lixdaa goobood la yimaado ma ogolin waxaan u sheegaynaa dowladda dhibta halkaa ka dhacda beeli beel ma weerari karto beel beel weerartay ma jirto laakiinse waxaa jira beel cidi ka dambaysa cidi wadato beel cidi ka dambaysa cidi wadataana deegaan kalena cid unbuu yeelani cid la heli maayo waryaa ha la tanaasulo lixdaa goobood iyo sanaaduuqda la keenayo lama keeni karo lama keeni ninka uqaasha ayaa sakabaya iyaro xamaamaha ku kabaya waxaa la yidhi gabadh baa habla gabowday shuuuri koolkan kacdaan ku dhisaynaa baa la yidhi deegoolka aariga soo xiraysa ula jirtaa la shuuuraay degdeg shuuuraay degdeg bay jidhaa la yidhi kol alla horka aariga soo xirayso soomaalilan ma nabadday degdeg baa ma sidaasaa waxaan leenahay sidaasi ma noo fiicno adduunkuna kuma fiicno beesha soomaalilanna kuma fiicno beesha lagu hayaadna kuma fiicno mana qaadan doonno quursi ma qaadan doonno mana yeeli doonno ilaahay adduunka kol buu abuuray tu maata la abuuray maaha cilmiyadaa lagu dhaqaayo cimrinama soo ga cimri baa la gaarsiiyey ma arag annaku mana arki jirin amasaatee dee dad baa u fadhiisto madaxweyneyaal iyo saraakiil iyo wasiira u fadhiistaa la leeyahay war waxaa la sheegaayo waxaan qaadan doonna maaha waxay beesha lughayi qaadan doonta maaha waxaan u dulqaadan doonna maaha waxaan yeeli doonna maaha ma umul baa iyadaad wixii dhacay umul baa ilowday wixii dhacay soomaalilan ma ilowday goor bay xafaa ka baxday nicma halkaa ay gaadhay waxaan leenahay dowladda soomaalilan waxaan leenahay degdeg ha u qabato arrintaa to hadday u qaban weydo beeshaasi ay soo durugto wixii ka dhacay annagu kuma jiro haddii ciidanka daranka ee dalka jooga laga hoos saaray ciidan oo la yidhi halkaa guuto la dejiyo la yidhi wixii kalaab celiyaba waxa weeye ha la qabto la yidhina way taallaa oo ciidan baa yaalla meesha ciidankaasi ciidan badan hadduu wax qabanayo ciidankii siyaad barraa qaban lahaa ciidan badan waxa ma qabto nabadgelyadan maanta aan joogno soomaaliland sida ay ku joogto waan garanaynaa odayaasha iyo dadka shacabka ayaa gacanta ku haya waxaan leenahay lixdaa gooboode ka mid ahaa lagu haya haddii sanaadiiq la keenayo ha lagu soo celiyo halkii ay lahaayeen haddii aynan ahayno waxa weeye ay meel kale laga keenayo hargeysa ay wadato oo maroojiyax wado beele wadato weliba laga sacad muusaannahay ay leeyihin weliba sacad muusaannahay dowladduna ay hor socoto oo ay leedahay waa wadwad ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha ee hawshu qusayso iyo madaxweynaha iyo wax madaxweynaha wax u sharaxan maxaa ku dhahdaa mustaqbalka ciddii ay khusayso waxaan leenahay hawsha ha la qabto maanta dhowda berri ma dhawaan doonto haddii berri waxa weeye salaadiintii ku hadayta ku qabatay sanaadiiqda intay quriyo qaateen ay hadayta markii ay tageen haddii ay maalintii saddex qof naftu ka bixi lahayd maanta lama ula yaalin kuwii baa shalayna la yidhi cafis madaxweynaha lagu soo daayayoo waa fasax iyagii baana dabada ka wada iminka haddii ay berri afar haddii ay ku dhimato halkaa waxa weeye la gaari maayo nabaddaa dabadeeda maantay dhowdahay dadkan reer galbeedka waa la yaqaanaa sida bariga maaha nin hadduu ka dhinto ma kala samraan waxa weye walaalaayow hawsha ha la joojiyo
halaga waatuubo waxa weey sacad muusana waxa iska daayo ma socoto waxaas hadii waxa la deyni waayo anagu daybka waxa ay waxa ka sameeynaa oranmayne wixii ka dhaca dad baa degan maasha wixii ka dhaca anagu masuul ka banin Britolia joog waxaan ka hadlaynaa lix goobada xidhan jiray korta sanadnimada lagu haya waxaan maqalay inay ku soo socdaan niman bulcada oo hubaysan oo ay wataan niman ka tirsan golaha xukuumadda iyo qaar kale oo badan waxaan leenahay haddii laga tanaasili waayo oo arrinta la joojin waayo waxaan u diyaar garoobaynaa annaguna waxa ay doonaysa dowladda Soomaaliland iyo kuwani madaxda ka waxa ay doonayaan baa ka dhici doona lixdan goobood waxay ka tirsanaayeen degmada Lugaya ee gobolka Awdal haddayna gobolkii Awdal ayaynu maanta la hoosgeynayaa Hargeysana taa uu siiriyo xukuumadda hoggaansiga baarlamaan baa wadanku leeyahay baarlamaan baa sharciga bedelay xukuumadda ma bedesho ma hoosgeyso Hargeysa sanaaduuqdan la keenayna anagu totally ma ogolin dadkaygu is diiwaan geliyeen degmada Lugaya iska diiwaan geliyeen dad bilaa diiwaan gelinay maba joogan goobta totally lixda goobood waa dad reer Lugaya waa dad reer Awdala dhamaantood waxay iska diiwaan geliyeen degmada Lugaya dad Hargeysa laga soo rarayo la keenayo goobaha oo in dib looga diiwaan geliyo la rabo aqbali mayno ogolaan mayno hadaan ay reer Lugaya madaxweynaha isagu xilku saaray ma qaran buu doonaynaa mise qabiil baa wax doonayaa hadii qaran loo doonayo wax de qaranku waa Awdal bay ka tirsanaayeen qaranka loo daadi qabiil loo doonayna waxa xabeeshay la garan mayna loo ku jira marka waxaan leenahay xidha goobood la keenay maayo sanduuq ogolaan mayno dadkii deganaamo ogola dad Hargeysa laga soo rarayna demo ogolaan in dadkii deganaa hore isku diiwaan geliyeen wixii ka garbadadar waxaan ka hadlayaa goobaha xiran ee lixda goobooda dawladda horta waxaan u sheegay inay dadka maaweelisa ma waxa weey waa la maaweelinaya dadka marka la maaweeliyo wax loo sheego ayaa haddana sidii la doono la yeelaya waxa weey goobahaasi anaga way noo xidhan yihiin sidii hore u xidhnaayeen bay u xidhan yihiin cidna sanduuq ma keeni karto cid keeni kartaa ma jirto cid furi kartaa ma jirto dawladda waxaan ogeysiinaynaa haddii ay ku dhaqaaqdo inay furto goobaha oo ay waxa la sheegay keento oromada Hargeysaba waa laga waayay wax isdiiwaan geliya laakiin aan waxaan u arkaa in oromo la keeno la keenayo meesha ayay u eegtahay diiwaan gelinta Hargeysaba dad baa laga waayay isdiiwaan geliya laakiin dad Itoobiya laga keeno oromo laga keeno yaa la keenaya meesha layd ogolaan mayno mana ogolin waana ka soo horjeednaa waxaan u sheegayaa nimankii sanduuqyada salaadiintii halkan lagu soo xiray ayaa la sii daayay inta Hargeysa la geeyay la sii daayay marka halkan waxaan leenahay dawladda inay dad uun maaweelinayso dawladdani dema oran karna waa dawlad ee dawladdani dad bay maaweelinaysa ogolaan mayna leenahay haddaan nahay beelaha degan halka ma ogolin inaan sanaadiiq la keeno ogolaan mayno.